السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته درهنتي باقيات هودا نقدا ونساي وامنتي أن نقبر تيم وروحي نقصو قاري تيغانا دا سومالي دو دكتو يا عالم كينتي سكري وركو وحاودي كيمنا يا حرون تا تلفزيون كيستار وكل يا هي مقالة هرقيسة وحنا وركي درسو حسين دونا هدي ربي دمو أنا قوى حمسة شامي حسين حمسة هو قدو بدا وركي كودا ودو تانا داوض يا الوحا كاميدا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wacdi jeneral faysal cali waraabe ayaa ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xaaladda waddo ku maraayo wasaaradda maalgashiga Soomaaliland ayaa waxay heshiis la saxaxatay bangi laga leeyahay waddankaasi China mid ka mid ah xilimaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xukuumadda ku eedeeyay inay dhagaha ka fureysatay xaaladda gobolada Bay iyo Bokol warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal qaar ka mid ah jahliyadda ku dhaqan dalka Mareykanka ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo telefishanka Star khadkiista Skype-ka ugu waramay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland ayaa waxay gaareen gobolkaasi Daadmeed qodobada caalamka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah tiro lagu qiyaasayo 1 milyan oo muslimiin ah ayaa la sheegay inay ku xidhan yihiin dalkaasi Shiinaha akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darkaroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar haysiisa